madaxweynaha jamhuuriyada federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo degmada maxaas kulamo kula qaatay siyaasiyiinta waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa isku afgartay in loo midoobo dagaalka looga soo horjeeda kooxda al-shabaab madaxweynaha oo bulshada gobolka hiiraan ku bogaadiya doorkooda wanaagsan ee la dagaalanka kooxda ayaa tilmaamay in soomaaliya leedahay hal cadow oo caqabad ku ah jiritaanka iyo horumarinta dalka loona baahan yahay in laga gudbo kala aragti duwanaashaha wiiqaya midnimada ummadda si guulo macno leh looga gaaro halganka dib loogu xoreynayo kooxda al-shabaaba dhankooda siyaasiyiinta waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee madaxweynaha la kulmay ayaa soo jeediyay talooyin iyo aragtiyo ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab iyaga oo ballan qaaday in ay qaadan doonaan doorkooda halganka dalka looga saaraya kooxdaasi madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kulamo gaar ah kula qaatay maamulka hiiraan stad ee dhowaan is-caleemo saaray kadib xilka qaalis muran badan dhalisay oo ka timid maamulka hirshabeelle gudoomiyihii hore ee hiiraan cali jayti cismaan ayaa qaatay kulamo is-xig xiga isaga oo madaxweynaha dalka ka aqbalay inuu qaato hogaanka dagaalka ka dhanka a kooxda al-shabaab gaar ahaan inta ay kaga sugan yihiin hiiraan iyo qeybo kamid ah galgaduuda iskaashiga dagaalka kooxda ayaa dib udha xoog leh ku yimid bilihii lasoo dhaafay iyada oo aagga dagaal ee hiiraan u noqday marin ay adeegsadaan dagaalyahanada ururka al-shabaab inkastoo hadda ay u muuqato mid xal laga gaaraya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta ka tagay gobolka hiiraan qodobadii ugu dambeeyay ee kasoo baxay kulankii maxas ayaa muujinaya isfahan ay wada gaareen maamulka hiiraan iyo madaxweynaha kuwaasi oo si is-ogol ah meel iskula dhigay la dagaalanka kooxda al-shabaab cali jayte cismaan gudoomiyihii hore ee gobolka hiiraan ilo ku dhow ayaa inoo sheegay in hogaamiyaha lagu qanciyey dib uqaadida dagaalka kooxda al-shabaab isaga oo sidoo kale loo ballan qaaday xil muhiim ah walow aan la shaacin xilkaasi madaxweynaha dalka doctor xasan sheekh maxamuud oo ku sugnaa dhuusamareeb ayaa tegay degmada maxaas ee gobolka hiiraan waxaana ila ka agdhow madaxweynuhu ay sheegeen in hiiraan iyo dhuusamareeb si weyn loogu kala qaatay go-aano adkeenaya dagaalka ka dhanka a kooxda al-shabaab dhinaca kale ciidamo iyo gaadiid tiro badan ayaa ka dhaqaaqay magaalada muqdisho kuwaasi oo ku wajahan magaalada maxaas ee gobolka hiiraan ciidamada cusub ee dhaqaaqay ayaa tegi doonaa degmada maxaas halkaasi oo ay kaga sii gudbi doonaan magaalada ceerbuur ee maamulka galmuduga kulamo ay qaateen waxgaradka hawiye ayaa u muuqda mid dhaqan galay kadib markii durba ay muqdisho ka baxeen ciidamo iyo gaadiid dagaal oo tiro badana lama ogo sida ay ku dhaqangeli doonaan abaabulada cusub ee dagaalka kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday isku dagii koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab cabdiraxmaan kulmiye warbaahinta r t n magaalada muqdisho